madaxtooyada soomaaliya oo abaabuleysa duulaan culus oo ka dhanna puntland xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamo iyo lacag ay diyaarisay billada si cidani oo si weyn ugu diyaargaroobay duulaanka madaxtooyada soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada guud ee dalka ayaan saaxibayaal warkan ku falanqeyn doona qodobadaas io kuwo kale ayaan eegi doonaa balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhamaystiran aynu ku horeynee madaxtooyada soomaaliya ayaa abaabuleysa duullaan culus oo ka dhanna puntland xilli ay u muuqato in dhinaca kale ay isku rogtay dagaalkii siyaasadeed ee u dhaxeeyey madaxweyne xasan iyo siciid dani xogaha ayaa tilmaamaya in madaxtooyada ay qorsheynayso abaabul dagaal oo ka dhanna siciid dani iyo in laga tuuro kursiga puntland xilli ay soo baxayaan xogo xasaasi ah oo muujinaya diyaar garowga madaxtooyada ciidamada lacagta la siinayo iyo sidoo kale qaabka ciidankaas ay u galayaan puntland ayaa gebi ahaan la diyaariyey taasoo hadda ay banaanka keeneen xubno siyaasiyiin puntland ah iyagoo si cad ugu dhaliilay madaxweyne xasan iyo dowladdiisa inay maleegayaan shirqoollo ka dhannaa madaxweynaha puntland iyo dagaal siyaasadeed oo ka qarxa mandiqada puntland madaxtooyada soomaaliya ayaa abaabuliisa sida la sheegay duulaan ka dhannaa puntland iyo mucaaradka maamulkaasi oo ku kala hirdhoobay qorshaha villa soomaaliya madaxtooyada ayaa ku howlan sida la sheegay abaabulka shirqool lagu majaxaabinayo nidaamka dawliga ah ee puntland abaabulkan oo si toosa uga socda xafiiska madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa fulintiisa si gaara uga shaqaynaya mas-uuliyiin ka tirsan dowlada federaalka ah ee soomaaliya ee kasoo jeeda degaanada puntland taasoo la sheegay in villa soomaaliya u adeegsanayso dagaalka siyaasadeeda ee saciid cabdulaahi deni ey kula jirto waxaana arrintan ay muujinaysaa xaalad kale oo siyaasadeed iyo hubantila-aan weyn in mar kale dalka uu galayo haddiiba madaxtooyadii qaranka laga abulayo shirqool iyo dagaal karhana hogaamiyaha puntland qorshahan oo dhinacyo badan leh ayaa kan ugu horreeye yahay shir la rabo in xamara looga furo qaar ka mida waxgaradka puntland oo saluugsan xukuumadda puntland hadda ka jirta ee saciid cabdulaahi deni uu hogaamiyo dadka u ballansan inay xamar shirkan ku yeeshaan waxaa ka dhex muuqda madax dhaqameed hadda qaarkood ay ku sugan yihiin muqdisho iyo qaar weli jooga puntland balse dhowaan u safri doona dhanka iyo magaalada muqdisho waxaa kale oo shirkan loogu yeeray dhalinyarada puntland gaar ahaana shaqhsiyaada ka dhex muuqda bulshada oo la rabo inay qeyb ka noqdaan qorshaha villa smaaliya ee kala daadinta nidaamka dawladeed ee puntland iyo in daaqada laga saaro hogaamiyaha maamulkaa siciid cabdulaahi deni wejiga labaad ee qorshaha villa smaaliya ayaa la sheegay in ciidamo laga dhex sameynayo deegaanada puntland kuwaas oo loogu talagalay in ay qalqal gelin ammaan sameeyaan maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalk ay sheegtay in ciidamo ka amar qaata oo ka mid a ciidanka dowladda ay howlgallo ka dhana ragixiso ka fuliyeen buuraha goolis warkaas oo puntland ay beenisay ayaa lagu micneeyey inuu ahaa fariin ku socoto puntland micnaheeduna yahay u diyaargarow dagaal kanhana maamulkaasi iyo in hadal diyaargaraynayo ciidamo xoog leh oo villada ay qorsheynay sida la sheegay in deegaanada maamulkaas ay ka sameyso lama ogaa in xukuumadda puntland ay ku baraarugsan tahay abaabul ka socda xamar hase ahaatee mucaaradka puntland gaar ahaan dhinacyadii lagaga guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday garowe ayaa ku kala qeybsan barnaamijka xamar laga wado qaarkood waxay taageersan yihiin qorashaha madaxtooyada ee ah kala daadinta siciidan iyo xukunkiisa halka qaar kalena ay soo jeedinayaan in aan dagaal siyaasadeed iyo mid abaabiba lagu sameyn dani oo keliila mucaaradaha xukunkiisa iyo in isagu uu qaldan yahay labada koox ayaa hadda laba dhinac kala taagan waxaana billada qorsheed uu yahay in awood dagaal loo isticmaalo deni maadaama uu kasoo horjeestay dhammaan siyaasada dowlada dhexe ee federaalk soomaaliya madasha siyaasiyiinta puntland oo ka mid a kudladaha siyaasadeed ee puntland ka dhisan ayaa maalmahan bilowday sharar dibweegis ah oo doorashada puntland iyo siyaasada dowlada federaalk ah lagu gorfeynayo wararkaaynu helayno ayaa sheegaya inuu jiro kalaafduwanaan ka dhex jirta mucaaradka siiba xaaladaha siyaasadeed mucaaradka qaar ayaa aaminsan in toos loola shaqeeyo dowlada federaalk ah islamarkaana gudaha puntland laga fuliyo mashaariic ka socota dhanka federaalka haddii ay xukuumadda puntland diidan ah laga horyimaado hase ahaatee mucaaradka qaar ayaa ka biyo diiday ficillada billa soomaaliya iyagoo u arka inaysan xal ahayn in laga horyimaado nidaamka dawliga ah ee puntland taasoo hadda ku muujinayso in katar siyaasadeed oo xoogan ay kusoo wajahan tahay maamulka sici dani oo hogaamiyo siyaasiyiinta ku mideysan madasha siyaasada ayaa la sheegayaa in lmaha soo socda ahay ku shiri doonaan magaalada nairobi falanqeyayaasha siyaasadda ayaa rumaysan inna shirka madasha siyaasadu banaanka keeni doono kalataduwanaanta mucaaradka puntland ee xilligan iyo saameynta taban ay arrintan ku yeelan karto hogaamiyaha puntland sicii dani oo isaguo warmowgu ah qorashaha abaabulan e dhanka villa soomaaliya ka imaanaya sida ilo xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen inkastoo dhanka fillada aynu ka helin xog rasmi ah oo ku aadan arrintan haddana dhanka puntland dareen xoogan ayaa jira kacdoon shacab ayaa bilowday waxayna tani muujinaysaa in siciid dani uu ku jiro maalmo adag oo siyaasadeed dhanka dawladana uga yimid dagaal qaawan oo la rabo in xindaabka duuladnimada lagu soo celiyo deni iyo maamulkiisa puntland dhadhaqaaqyadan ciidan iyo kan siyaasadeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli villa soomaaliya iyo puntland xiriirkoodu meel liito u marayo sidoo kalena puntland ay ku dhawaaqday dhamaystirka doorashooyinkii golaha deegaanka ee gobolka nugaal oo saddex degmo oo kamida doorashadu la qaban doono dhowaanna deni iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ay ku wada heshiiyeen sidoo kale xogta ayaa waxa ay muujinaysaa in hadda lahayo magacyada shaqhsiyaad mas-uuliyiin odeel dhaqmeed dhalinyaro iyo haween isagu jira kuwaasoo abulka xoogan ee muqdisho ka socda qeybka ah isla markaana qabanqaabinaya shirweyne reer puntland gaar u ah oo muqdisho ka dhici doona kaasoo la sheeg in lau garfayn doono xaalada siyaasadeed ee soomaaliya dhanka villa soomaaliya waxa warar kama soo bixino arrintan ay ku beeninayso ama ay ku sheeganayso hase yeeshee khilaafka puntland iyo dawlada dhexe ayaa meeshii ugu sarreysay gaaray xilli ay soo baxayaan xogo tilmaamaya in madaxweyne xassan iyo siciid dani ay dhadhexaadin ka dhex bilaabeen xubno ka tirsan beesha caalamka inkastoo xogtan aan la hubin balse waxay u muuqataa in madaxweyne xasan uu si weyna u diidan yahay in dani uu ka baxeyn dabka dawladnimada isla markaana uu taageero dowlad maanta cadow kuwaa soomaaliya ugu dambeyntii ra-iiuwsaara ku-xigeenka dalka salax xamad jaamac ayaa bila soomaaliya gaar ahaan xafiiska raiia wasaaraha ku qaabilay wafdi sare oo ka socday qaramada midoobay kuwaas oo jeedkooda ahaa arrimaha soomaaliya iyo xal in loo helo dhibaatooyin xilhigan taagan wafdigano ay horkaciisay agaasimaha barnaamijka qaramada midoobay ee deegaanka marwo enger anderson oo dalka ku timid booqasho shaqo ayaa wadahadallo saacado qaatilo yeelatay mas-uuliyiinta xukuumadda soomaaliya rawasaara ku-xigeenka ayaa la wadaagay agaasinka duruufta adag ay dalkeena u keentay isbeddelka cimilada iyo siday lagamamaanka u tahay in wax laga qabto arrintaasi marwo anderson ayaa dhankeeda ku ammaantay dowladda ahmiyada ay siineyso wax kaqabashada xaaladaha ay sababtay isbeddelka cimilada iyadoo sheegtay inay dhankooda diyaar u yihiin la shaqeynta dowlada soomaaliya booqashada anderson ayaa tii ugu horreysay ee ku timaado soomaaliya tan iyo markii ay xilkaas qabatay taasoo muujinayso in hadda daneeyaasha soomaaliya ay si weyn usoo faragelinayaan xaalada siyaasada gudaha ee dalkan soomaaliya saaxiibayaal wanaga ynta wararkii ugu dambeeyey xaalada waddanka tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeennaa sidaasii nabadgelyo